بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتي نسول هذا عرضي ذا الصومالية في ملك السواد جوكتان ومع عبد الرحمن السيد عبد الله يا عشرة ذا اللي تحناها الشابتر كورغاني كي بيسترقى يعني هل كان يديك سوق من شري إن شاء الله. لما أنتي عرضي وحينوسي سعودي الشابتر كورغاني كي بيسترقى فاملي قام قويس وقوه رئيسة وينك سوق شرني وها وحلو يغنى الكينس إن شاء الله. حسدين هوري وحين سوري قامي الكينكا falgalada guud ahaan u maro. Waxa kale oo soo dhigana xisadeenii labaad waxa loo yaqaan sida loo magacaabo guud ahaan organic compounds ka ama alkenes ka loo magacaabi karo loo qori karo magacooda haddii loo baahdo inta badan loo sawirka. Maanta waxaan si gaar ah u eegi doonaa qaybteenan wax la yiraahdo sources of the alkene, meelaha alkenka laga helo ee ugu badan. Si kale aan u dhigno alkeneska meelaha ugu badan ee laga soo saaro waxaan loo yaqaan crude oil ka weeye ama shidaalka qeyrin ayaa laga sameeyaa. Maxaa yeelay shidaalka qeyrin sida caadiga ah maqan waa hydrocarbon. Hydrocarbonska ugu badan shidaalka laga sameeyo alkaneka ka mid ah. Marka kaasi maanta eegi doona insha Allah guud ahaan sida shidaalka loo sifeeyo iyo sida hydrocarbonska silsiladaha dhaadheer ka kooban loo jajabiyo ee qaybo ka yaryar loogu bedelo si inta badan looga sameyn karo petrol, nafta, diesel, kerosene, lubricating oil, kuwa noocaas oo kale insha Allah. Very good. Waxaan leenahay hadaba the major sources of alkane, meelaha ugu muhiimsan ee alkaneka laga helo are natural gas and crude oil, waa gaasaska dabiiciga ah iyo shidaalka qeyrin. Marka natural gaska waxaa kamid ah methane oo ah ta ugu horeysa marka inta badan alkaneka sida caadiga u naqaano. Very good. Waxaan leenahay hadaba fractional distillation of crude oil, hadaba marka shidaalka qeyrin la sifeeyo gives fractions in different temperature range, waxaa loo kala jajabiyaa qaybo kala duwan oo heerkulkooda kala duwan yahay. These are refinery gases, waxaa laga dhigaa marka gases qaybo ka mid ah kerosene shidaalkan diyaaraduhu isticmaalaan, petrol, diesel oo ah naftada gawaadhida lagu shubo, fuel oil oo ah shidaalkan inta badan lagu shubo maraakiibta, iyo residue ama hadhaag waxa loo yaqaano oo daamirka laga sameeyo wadooyinka inta badan lagu dhiso. Very good. Processka marka shidaalka lagu sifeeyo waxaa la yiraahdaa fractional distillation. Very good. Fractional distillation waxa kale maaha hydrocarbonska ama crude oilkii baa lagu shubaa bahal la yiraahdo fractionating tower. Fractionated tower kamarka lagu shubo dabeedna waa la kululeeyaa, waa la karkariyaa, siday dabeedna u kala boiling pointiga hooseeyaan ayay u kala horbaxaan exactly markii inta badan eegay. Waxaan leenahay hadaba further fractional distillation, marka shidaalka la sii sifeeyo of different fractions gives individual hydrocarbon, waxaa loo sii kala jebin karaa marka qaybo kala duwan oo hydrocarbonsa oo midkoodba marka inta badan wax loo isticmaali karo. Very good. Sida halkan ka aragtaan sawirka arday xagga waxaa laga shubaa marka wax la yiraahdo crude oilka oo ah shidaalka qeyrin si caadiga inta badan geysaan. Shidaalkaasi marka si caadiga u naqaano hydrocarbon wuxuu ka kooban yahay carbon iyo hydrogen kaliya. Waxaa laga yaabaa marka ilaa 30 carbon, 40 carbon ilaa 50 carbon silsiladaasi inay ka kooban tahay. Halkan waxaa ku xidhan marka heater kululeeya, dabeedna waa la kululeynayaa. Baasha waxaa loo yaqaanaa fractionating tower sida caadiga inta badan u naqaano. Shidaalka dabeedna hydrocarbonska marka la kululeeyo siday u kala boiling pointiga hooseeyaan ayay u kala urbaxaan. Waxa ugu horeyn baxa waxaa loo yaqaan refinery gasska, waa kuwan guryaha aynu ku karsano. Afarta ugu horeysa marka alkaneka oo methane, isane, propane, butane, afarta hore gasska waa ugu horbaxa. Marka iyaga waxaa loo isticmaalaa for bottled gases for heating and cooking, waa gasska marka aynu wax ku karsano ee guryaha inta badan aynu ku isticmaalno sida some gas oo kale. Waxaa ku xiga temperature marka ilaa TD gaaro, ilaa 25 marka gaaro gaasaska sabaxa, ilaa TD marka gaaro dabeedna xabaxaya gasolinka. Marka gasolinka waxaa laga sameeyaa petrolka gawaadhida. Petrolku marka koowaad ma soo baxo, laakiin marka labaad baa isaga inta badan loo isticmaalaa oo lagu sifeeya. Gasolinka waxaa kusii xiga temperature ilaa 110 marka gaaro dabeedna xabaxa nafta. Marka waxa ugu horeeya gasiska, waxaa ku xiga gasoline, waxaa ku xiga nafta, sida ay u kala hooseeyaan ayay u kala silsilad dheeriyeen sida xagga dambe dambe aan arki doono. Oo marka naaftadu waxay ka kooban tahay ilaa 6 carbon meelahaas ay ka kooban tahay, waa silsilad dheer. Oo marka hadhow la sii kala jajabin karo sida petrolka looga sameeyo, waxaa loo isticmaala marka chemicalskan guryaha, chemicalskan warshadaha lagu isticmaala laga sameeya. Waxaa kusii xiga naaftada kerosene ama shidaalkan diyaaradaha ayaa isagana inta badan laga sameeya, oo ilaa 16 carbon meelahaas ka kooban tahay marka shidaalka diyaaradaha laga sameeya. Waxa ku sii xiga temperature marka 206 meelaha gaaro diesel oil ama naftada gawaadhida waaweyn lagu shubo sida sawirka kaaga muuqata. Waxa ku sii xiga fuel oil oo ah shidaalka maraakiibta. Waxa ku sii xiga lubricating oil oo ah shidaalkan inta badan xaydha gawaadhida lagu shubo ee iyagana inta badan loo isticmaalo.
قيبتها ugu dambeysa ee shidaalka marka la sifeeyo fractional distillation-ka waxa loo yaqaan residue marka daamirka godooyinka lagu dhiso ayaa qaybta ugu dambeysa hadhaaga laga sameeyo oo temperature kodu wuxuu gaaraa ilaa 340 degree sida halka ka aragtaan arday siday u kala hooseeyaan ay u kala melting point iyo boiling point badeen virgul marka markasta oo chain gas-kaas uu kordho melting point kooda iyo boiling point kooda uu kordhaa sidoo kalena viscosity kooda way badanaysaa isjiidashadooda way badanaysaa oo imaka tan ugu viscosity badan sida halka ka aragtaan sidoo kale siday u kala sareeyaan ay u kala melting point iyo boiling point yariin waxa ugu boiling point yar gaasiska waxa ku xiga gasoline-ka iyagaana ugu flammability badan maxaa yeelay kuwa ugu boiling point-ka yar leh ayaa ugu gubasho fiican oo si fudud bay u guban karaan marka imaka gaasiska hadaad u fiirsataan waxay leeyihiin low melting and boiling point laakiin waa high flammable iyagu si fudud bay u guban karaan very good marka flammability-gu xaggaasuu yaraadaa hoos buu yaraadaa markasta hoos aynu raacno flammability-gooda ama gubashadoodu hoos bay u dhacaysaa exactly laakiin waxa hoos u kordhaya melting point-ka iyo boiling point-kooda hoos buu badanayaa iyaga marka inta badan la eego caadiyan iyaga marka inta badan la eego very good guud ahaan processkan marka waxaa la yiraahdaa hadhow hadii lagu weydiiyo ardayo fractional distillation baa la yiraahdaa waana processka shidaalka lagu sifeeyo ayaa loo yaqaanaa fractional distillation marka fractional distillation waxaa sidoo kale lagu qeexi karnaa waa the process that crude oil is refined waa habka shidaalka loo sifeeyo shidaalkan maxaa uga horbaxa gaasiska maxaa ku xiga gasoline maxaa ku xiga nafta maxaa ku xiga kerosene hadhow hadii lagu raado magacaanta ku qorqor halka waxa laga yaaba in xarfo lagu dhigo maxaa ku xiga diesel oil oo naftada maxaa ku xiga fuel oil maxaa ku xiga lubricating oil maxaa ku xiga residue-ga waxaa la yiraahdo ama hadhaaga oo daamirka gawaarida marka inta badan laga sameeyo very good hadhow imtixaanka waxaa lagu weydiin doonaa maxaa xiriir ka dhexeeya silsilada kaarboonada iyo melting point-ka markastoo silsilada kaarboonadoodu ay kordhaan imaka afarta ugu horeeya waxay ka kooban yihiin hal kaarboon ley ilaa afar kaarboon ley waa misen ilaa biyuten marka misen isen proben biyuten intaasi ka kooban yihin guud ahaan marka inta badan ina eegno very good xaggan aan kusii cadayno waxa ugu horbaxa marka shidaalka la sifeynay qaybta ugu horeysa waa gaasiska tirada kaarboonada ay ka kooban yihin waa hal kaarboon ilaa afar kaarboon marka iyaga waxaa loo isticmaalaa laga sameeya kuwan shidaaladan guryaha aan ku isticmaalo sida misen isen proben iyo biyuten afartoodaba marka waa gaas marka hadhow hadii lagu weydiiyo afarta hore waa gaasis wey waa fractionska gaasiska waxaa ku xiga gasoline gasolineka marka batroolka laga sameeya isaga wuxuu ka kooban yahay shan carbon ilaa lix carbon sida halka ka aragtaan oo silsiladiisu way sii dheeraanaysaa marka kolba meel baa lagu jajabinaya isaga waxaa loo isticmaala marka batroolka laga sameeya waxaa ku xiga naaftada waxay ka koobantahay lix carbon ilaa toban carbon iyada wax laga sameeya marka chemicalska iyo caaga waxaa ku xiga kerosinka waa shidaalkan diyaaraduhu ay isticmaalaan ilaa toban carbon ilaa lix iyo toban carbon buu ka koobay marka isaga waxa laga sameeya jet fuel oo shidaalka diyaaradaha iyo chemicaliska wax lagu nadiifiyo detergentka waxaa ku xiga diesel oil oo naaftada gawaadhida waxay ka koobantahay lix iyo toban carbon ilaa labaatan carbon iyadana waxaa loo isticmaalaa naaftadan gawaadhida waaweyn lagu shubo iyo kuwa yaryarba waxaa ku xigta lubricating oil oo hydha gawaadhida lagu shubo marka waxaa ka koobantahay labaatan carbon ilaa soddon carbon iyada marka waxaa loo isticmaalaa saliidda gawaadhida lagu shubo iyo mashiinada ayaa loo isticmaalaa waxaa ku xiga fuel oil oo shidaalka maraakiibta lagu shubo wuxuu ka koobay soddon carbon ilaa afartan carbon marka halka waxaad ka aragtaa siday u kala hooseeyaan ayay u kala kaarboona badanyihin marka laga bilaabo kerosinka ilaa wixii ka sareeya waa liquid imaka gasisku waa kuwa ugu horeeya waa gas laga bilaabo gasolinka ilaa kuwanina waa liquid hadhow marka hadii lagu weydiiyo kuwaa liquida waxay ka bilaabmayaan gasolinka ilaa kerosinta laga bilaabo diesel oil naftada wixii ka dambeeya iyagu marka inta badan waa solidy very good laga bilaabo halka lubricating oil fuel oil paraffin bitumen qaybahaasoo dhan marka iyagu inta badan waa liquid oo waa kuwa marka inta badan loo isticmaali karo qaybta ugu dambeysa marka waa daamirka gawaadhida lagu shubo paraffinka waa bahalkan shamaca iyaga waxa laga sameeya shamaca baalashka warqadaha xabagta leh xabagtan gawaadhida lagu shubo waxaasoo dhan baa marka loo isticmaalaa paraffinka exactly marka la eegano qaybta ugu dambeysa ee shidaalka marka la safeeyo waxaa la yihahdaa bitumen marka waxay ka koobantahay conton carbon ilaa wixii ka sareeya stageka ugu horeysa marka shidaalka lagu sifeeyo waxaa la yihahdaa fractional distillation marka shidaalka hydrocarboniska ahaa ayaa loo kala jabinaya qaybo ka yaryar laakiin qaarba waxbaa laga samayn karaa oo loo isticmaali karaa very good stageka labaad ee shidaalka marka la sifeeyo waxaa la yihahdaa catalytic cracking oo dabcan imanka silsiladii kerosinka lix iyo tobanka carbon ka koobneyd
ayaa la sii kala jajabinayaa iyadoo la isticmaalayo heat iyo catalyst si looga dhigo markaa shidaalka yaryar laakiin ka faa'iido badan. Very good. Laakiin ka fiican oo shidaalka hore markaa ka fiican. Marka stage-ka labaad shidaalka lagu sameeyo waxaa la yiraahdaa catalytic cracking. Waxaa la yiraahdaa catalytic cracking takes place. Catalytic cracking badanaa wuxuu ku dhici karaa at lower temperature, heerkul hoose, using a sealate catalyst, iyadoo la isticmaalayo dedejiyaha la yiraahdo sealate. Sealate-kaas markaa badanaa catalyst-ka la isticmaalaa laba shay ka samaysan yihiin, waa silicon dioxide iyo aluminium oxide. Marka catalytic cracking wax kale maaha, silsiladii 20-ka kaarboonka koobnayd ayaa loo kala jabinayaa silsilad ka yaryar oo ka kaarboona yar laakiin ka shidaal fiican de. Laakiin ka shidaal fiican. Very good. Waxaa leen hadaba this form of cracking hadaba burburinta noocanana is used mainly to produce motor fuel. Badanaa waxaa loo isticmaalaa in shidaalka gawaadhida lagu sameeyo an aromatic compound iyo benzinka waxaa la yirahda. Benzinku marka waa shidaal tayo fiican oo isagana loo isticmaalo. Catalytic cracking marka laga yimaado oo silsiladihii dhaadheeraa la sii kala jajabinayo. Imika tusaalaan kerosene wuxuu ka koobnaa 16 carbon. Dee 16 carbon baa laga yaabaa in loo kala jabiyo 10 carbon iyo 6 carbon. Marka waa shidaal ka kaarboona yar laakiin ka faa'iido badan ee ka fiican oo si fudud u guban kara isagu marka kuyo hore la eego. Stage-ka saddexaad, laba stage oo kale markaa shidaalka la mariyaa, mid waxa la yiraahdaa isomerization, midna waxa la yiraahdaa revarming. Iyaga marka inta badan inayga. Isomerization-ka aadan ka horeyno wax kale maaha, silsiladii dheereed ee straight chain-ka ahayd ee aan side chain-ka lahayn ayuubaa laga dhigayaa mid side chain leh si shidaalkeedu uga tayo fiicnaado. Simply. Marka waxaa leenahay isomerization-ka dib baa loo sameynayaa, isomer baa laga dhigayaa. Waxaa leenahay straight chain alkane, hadaba shidaalka silsiladda tooska ka kooban ee aan side chain-ka lahayn make relatively poor motor fuel. Wuxuu sameeyaa shidaal aan tayo fiicnayn. They cause knocking in the chain by detonating rapidly rather than burning steady. Ichinka gaadhigana markaa inta badan waxay ku sameeyaan xuqniin oo si fudud shidaalkaasi uma gubtaan halkii si fiican ay ugu guban lahaayeen. Isomerization-kaas process-ka markaa lagu sameeyo silsilada branch-ka ee dhinaca wax kaga xidhan baa la yiraahdaa isomerization. Waxaa leen hadaba branch chain alkane burn more smoothly. Silsiladaha dhinaca wax kaga xidhan si fudud bay u gubtaan, which promotes efficient conversion, kuwaasoo kor u qaaday kartida shidaalka to produce branch chain alkane, si loo soo saaro silsilad branch-a shidaal branch chain alkane oo alkane ay dhinaca wax kaga xidhan yihiin ee process called isomerization. Habka la isticmaalay marka wax la yiraahdaa isomerization. Isomerization marka wax kale maaha, silsiladii straight chain-ka ahayd ayuubaa laga dhigayaa mid branch-a oo dhinaca wax kaga xidhan yihiin si markaa tayadoodii kor loogu qaado. We heat straight chain alkane. Straight chain alkane iski baa la kululeynayaa oo kul baa la isticmaalayaa under pressure iyadoo cadaadis fara badanna la isticmaalayo with platinum catalyst. Waxaana la isticmaalayaa dedejiyaha loo yaqaana platinum. Marka saddex shay baa la isticmaalaa isomerization-ka, waa high temperature, high pressure iyo platinum catalyst. Dedejiyahaas aan isticmaalana. Tusaale ahaan, imaga silsiladaasi waxay ka koobnayd 6 carbon, sida halkaa kaaga muuqata 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-dii carbon, 2 carbon ka mid ah baynu ka dhigannaa side chain. Marka shidaalka laga sameeyo branch of chain-ka iyo shidaalka laga sameeyo straight chain-ka, waxa tayo fiican shidaalka laga sameeyo branch of chain-ka oo si fiican buu guban karaa. Very good. Eeg midina waa straight chain oo side chain ma laha oo dhinaca waxba kaga xidhna, midina carbonadii qaar ka mid ah baa laga dhigayaa side chain. Process-ka markaa silsiladii toosnayd looga dhigay mid dhinaca wax kaga xidhan yihiin ayaa la yiraahdaa isomerization. Waana stage-ka saddexaad ee shidaalka lagu sifeeyo wey. Waana shidaal ka tayo fiican kii labadii stage hore ku soo baxay. Very good. Stage-ka ugu dambeysa ee shidaalka ugu tayada fiican lagu soo saaro waxaa la yiraahdaa revarming, waa dib u samayn in shidaalkii lagu sameeyo. Very good. Marka revarming-ka waxaanu si yaro kooban ugu qeexanaa, waa involves the conversion of alkane to cycloalkane. Waa in alkane-kii loo beddelo cycloalkane or cycloalkanes to arin, ama cycloalkanes-kii loo beddelo arin. Arin-isku wax kale maaha, waa benzene. Arday, waa aromatic. Marka isaga inta badan inaegan. Very good. Badanaa revarming-ka waxaa la isticmaalaa dedejiye. Dedejiyaha la isticmaalana waxa la yiraahdaa, waa laba biroodba ka kooban yihiin, waa bimetallic catalyst ayaa la yiraahdaa. Very good. Tusaale ahaan, imaka hadaad aragtaan, imaka waxaan haysanaa misail cyclohexane, halkii cyclohexane ay ka ahayd baynu benzene u bedelanaa. Calaamada yar waxaa lagu gartaa markaa benzinki oo markaa saddex molecule oo hydrogena ayaa laga saarayaa hydrogenadii dheeraadka ahaa. Markaa process-ka cycloalkanki ayuu baynu bedelanaa benzene. Very good. Waa conversion of cycloalkane to benzene or straight chain alkane to cycloalkane, ama straight chain alkane ki baynu bedelanaa alkane. Markaa misail cyclohexane bay ahayd, waxaanu bedelanaa misail benzene hydrogenadii dheeraadka ahaana waa laga saarayaa.
very good. Processka marka waxa la yiraahdaa reforming. Marka shidaalka laga sameeyo benzinka iyo ka laga sameeyo cycle alkanes waxa tayo fiican ka laga sameeyo benzinka. Very good. Soo kale imaka adigu haysta silsilad stretch chain. Imaka halka waxa ku haysanaa hexane waa lix carbon lay ay meel ka saarana hydrogenada dheeraadka ah dibadda waxaan u bedelanaa benzene. Very good. Afar molecule hydrogen oo ka saarna maxay leh benzinka lix hydrogen oo kaliya taa ku xiran oo wuxuu leeyahay saddex dabar oo double bond iyo saddex dabar oo single bond. Marka waa single double single double single double calaamadaas lagu garta marka benzinka hydrogenada dheeraadka ah meel ka saarana. Guud ahaan hadan idin soo gaabo marka shidaalka saddex stage baa lagu sifeeyaa guud ahaan sida caadigana naqaano. Stage-ka koowaad waxaa la yiraahdaa fractional distillation. Stage-ka labaad waxaa la yiraahdaa catalytic cracking oo waxaa la isticmaalaa heat iyo catalyst. Stage-ka saddexaad waxaa la isticmaalaa isomerization oo silsiladii straight chain-ka ahayd baa laga dhigaa mid branchera. Stage-ka saddexaad ee shidaalka lagu sifeeyana waxaa la yiraahdaa reforming. Innaga marka shidaalka ugu badan aynu helo waxaa la isticmaalaa marka waxaa loo yaqaana reforming. Marka reforming-ka wax kale maaha waa in cycle alkane-ki loo beddelo benzene ama alkane-ki loo beddelo benzene oo hydrogenadii dheeraadka laga saaro. Very good. Inta badan shidaaladan hydrocarbons kodhan waxaa la yiraahdaa waa non-renewable energy. Marka mar ay dhamaadaanba mar unbay dhamaan doonaan. Waxaa jira shidaalo lagu bedelan karo la yiraahdo alternative fuel ama renewable energy baa la yiraahdaa. Waxaa ka mid ah biofuel oo dhirta qaarkood baa laga samayn karaa sida sawirka idinka muuqata. Waxaa ka mid ah biodiesel oo naaftada lagu bedeli karo marka midhaha laga tuujiyay laftigooda sida iyagana inta badan arki doontaan sida sawirka idinka muuqata. Dhirtaas markay soo baxdo dabeedna midhahaas laga tuujiya saliid naaftadoo kale bay marka hadhow noqon kartaa mustaqbalka marka la eego. Marka waa shidaalo renewable energy oo lagu bedelan karo marka kuwan guud ahaan inta badan lagu aan isticmaalo. Very good. Guud ahaan waxaan halka kusoo koobi doonaa qaybta ugu dambeysa ee alkaneka ama family-gii koowaad. Astaamaha guud ahaan alkaneka lagu garta maxay noqonayaan? Properties of alkane. Kow, alkaneku waxaan leenahay alkanes belongs to homologous series. Alkaneku waxay ka tirsan yihiin qoyska leh general formulada la yiraahdo CN H2N plus 2. Intaas waxay taagan tahay tirada kaarboonada hydrogen-tana laba ku dhufo oo laba ogeed. Marka haddii kaarboonka number lagu siiyo hydrogen-ta waxay noqonaysaa laba laab oo laba ogeed. Tusaale ahaan haddii kaarboonadeedu ay laba noqdaan inta hydrogen ku xidhmaysa waxay noqonaysaa laba ku dhufo labada waa afar labana ogeed marka lix hydrogen baa ku xidhmaya laba kaarboon iyo lix hydrogen. Marka alkane wuxuu leeyahay general formulada CN H2N plus 2 waa qodob laba. Qodobka labaad, alkanes are non-polar. Alkaneku marka waa non-polar. They are insoluble in polar solvent. Kuma milmaan milanada polarka ah such as water sida biyo kale, but they are soluble in non-polar solvent. Laakiin waxay ku milmaan milanada non-polarka ah sida benzinka oo kale ama methyl benzene oo kale. Kuwaas oo kale marka inta badan iyagana sida kuwaas oo kale ay ku milmi karaan. Very good. Saddex, their melting and boiling point increases. Melting point kooda iyo boiling point kooda wuu kordhaa with the increase in the molecular mass. Markastoo silsiladu ay korodho oo ay xoogaysato. Maxaa yeelay markastoo silsiladu ay dheeraato dabarka ama xoogga isku haya la yiraahdo van der Waals forces-ka oo ah intermolecular forces ayaa xoogaysanaya. Marka markastoo silsilada tirada kaarboonadu ay korodho melting point-ka iyo boiling point-ka alkaneku wuu kordha oo dabarkii isku haya baa sii xoogaysanaya. Very good. Maxaa yeelay dabarkan waxaa la yiraahdaa waa intermolecular force waxaa loo yaqaanaa van der Waals forces. Dabarkan wuxuu ku xidhan yahay tirada elektroonada. Marka markasta oo tirada elektroonada molecule-adaas ay leeyihiin ay bataan waxaa badanaya waxa loo yaqaana temporary dipole-ka ay sameynayaan dabeedna molecule-adii ku dhowaa ay soo jiidanayaan. Very good. Saddex, qodobka afraad, the density of alkanes also increases. Silsiladooduna sidoo kale way korodhaa as the chain increase markastoo silsiladan ay korodho. Marka cufnaantoodu way badanaysaa markastoo silsiladan ay korodho. Maxaa yeelay afarta ugu horeeya waa gaas sida methane, ethane, propane iyo butane. 12 ku xiga waa liquid, inta soo hadhayna waa solid. Arday taa maskaxda ku haya. Alkaneka maxaa ugu horeeya? Methane, ethane, propane, butane, hexane, heptane, octane, nonane, decane. Kuwaas oo dhan ku xiga. Qodobka lixaad, straight chain alkane have higher melting and boiling point than branched chain alkane. Alkaneka silsilada tooska leh ee aan straight chain-ka lahayn, melting point-kooda iyo boiling point-kooda uu ka sarreeyaa kuwa branched-ka. Hayle silsiladu markay straight chain tahay dabarka isku hayaa baa ka xoogan marka branched chain alkanes ka tahay oo aan kuwan ay dhinaca wax kaga xidhay. Very good. Straight chain-ka waxaa la yiraahdaa waa alkaneka aan kaarboonada dhinaca waxba kaga xidhnayn. Branched kuna waa kuwa dhinaca wax kaga xidhay. Very good. Lix,
Alkanes make excellent fuel. Alkanes waxaa loo isticmaali karaa laga sameyn karaa shidaal fiican. Very good. Marka shidaalada ugu badan ee aan isticmaalaba ama hydrocarbons ugu badan shidaalka laga sameeyo waa alkanes. Sidii ma kan soo arkay, waxa yeelay it undergo complete and incomplete combustion. Iyagu waxay mari karaan gubasho dhammaystiran ama gubasho aan dhammaystiran. Marka haddii oxygen ku filan lagu gubado, waxa kasoo baxaya carbon dioxide, water iyo energy. Haddii oxygen aan ku filan lagu gubano, waxa kasoo baxaya carbon monoxide iyo energy ayaa kasoo baxaya. Exactly marka iyaga inta badan aan lahayn. Haddaan guud ahaan marka idin soo koobo, alkanes wuxuu leeyahay general formulada CN H2N plus 2 waa nonpolar oo biyaha kuma milmaan. Maxay nonpolar ku noqdeen? Waa hydrocarbons iyo haylay carbon iyo hydrogen kaliyata ayay ka kooban yihiin. Saddex, melting point kooda iyo boiling point kooda wuu kordhaa markastoo silsiladda kaarboonadu ay korodho. Afar, density-ga ama cufnaantoodu wuu kordhaa markastoo silsiladdu ay korodho. Afarta ugu horeeya waa gas, 12 ku xiga waa liquid, inta soo hadhayna waa adka. Very good. Alkanes-ka markaynu ka hadlayno straight chain alkanes-ka ama alkanes-ka aan straight chain-ka lahayn, melting point kooda iyo boiling point kooda wuu ka sarreeyaa kuwa branched-ka ee dhinaca ay wax kaga xidhayin. Lix, alkanes-ka waxaa laga sameyn karaa shidaal fiican, marka iyagu waxay maraan gubasho dhammaystiran iyo mid aan dhammaystirnayn labadaba. Guud ahaan marka inta badan inaegan. Very good. Guud ahaan qaybta marka hore aynu uga soo hadalay, waxaanu si gaar u inaegi doonaa, aynu kusoo gabagabeynaynaa 10-ka ugu horeysa alkanes-ka maxaa ka mid ah haddaba. Very good. Alkanes-ka waxaan soo sheegnay waxay leeyihiin general formulada CN H2N. 10-ka ugu horeeya kuwan waa methane, isane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, iyo decane. Methane waa hal carbon lay, isane waa laba carbon lay, propane waa saddex carbon lay, butane waa afar carbon lay, pentane waa shan carbon lay, hexane waa lix carbon lay. Molecular formulada see baa loo qoraa ardayo haddii lagu raado. Alkanes-ka imika haddii tirada kaarboonadeenu ay hal tahay, hal un labo ku dhufo waa laba labana ugeeya, marka afar hydrogen baa ku xidhmaya. Haddii tirada kaarboonadu ay laba noqoto, inta hydrogen ku xidhmaysa waxay noqonaysaa laba ku dhufo waa afar labana ugeeya, marka waa alkanes. Waa lix hydrogen, laba kaarboon iyo lix hydrogen. Structural formuladana saa loo qoraa waa CH3 iyo CH3. Marka tan waxaa la yiraha molecular formula, tan waxaa la yiraha structural formula. Ardayo, halkii kaarboonba saddex hydrogen baa ku xidhan, marka waa CH3 iyo CH3. Very good. Haddii tirada kaarboonadeenu ay saddex noqoto, imisa hydrogen baa ku xidhmay? Marka magaceedu waa propane. Dee saddexda kaarboon laba ku dhufo waa lix labana uge. Marka haddii hydrogenadu tirada kaarboonada laba laabka ay laba dheeraato waa alkane. Aad iskaga ilaaliya. Haddii marka kaarboonkaasi saddexdaasi ay laba laab u noqoto, lix hydrogen ay noqoto waa alkene, maaha alkane. Laakiin haddii hydrogentu laba laabka ay laba dheeraato waa alkene. Halkaasaad ka garanaysaa. Waxaa yeelay marka kaarboonadeedu imisa waa saddex, inta hydrogen ku xidhmaysa waxaan ku garanayaa tirada hydrogenada waxaa lagu helayaa 2n plus 2, laba ku dhufa saddexdii waa lix laban uge, marka waa sideed hydrogen. Hydrogenta marka haddii laban laabka ay laba dheeraato kaarboonada waa sideed. Tusaale ahaan imika butane afar kaarboon, haddii kaarboonadeedu ay afar noqdaan, imisa hydrogen baa ku xidhmaya? Laba ku dhufo waa sideed laban uge, marka waa 10, C4H10. Tusaale ahaan imika haddii tirada kaarboonadeedu ay 10 noqoto, laban laab waa 20, laban uge 20, marka decane bay noqonaysaa, marka waa 10 hydrogen iyo 20 hydrogen. Structural formulada sena loo soo gaabiyaa CH3 waxa soo noqonoqonaya marka 8 CH2 oo dhexda ku jira, marka intaad qaws ku xidho CH2-gi 8 dusha ka xidho waa 8 jeer bay soo noqonayaan, ba ka dhigatay iyo labada hareeraha 8 isaas ay noqonayaan 10 kiisa waa labadan hareeraha iyo 8 dhexda ku jira waa 10 ka carbon ay ka kooban tahay. Waxaad halka ka aragtaa markastoo tirada kaarboonadu ay kordhaan, melting point-ka iyo boiling point-koodu wuu badanayaa. Wuu badanayaa. Very good. Marka 10-ka ugu horeysa alkanes-ka iska qayba, 10-kaas ugu horeeya marka waa methane, isane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane iyo decane. Dika waxay sheegaysaa 10 carbon, n-kaasina wuxuu sheegayaa inuu alkene oo kaarboonada waxa u dhexeeya single bond. Marka waa saturated. Alkanes-ku waa unreactive. Marka waxaad ogaataa mararka qaar magaciisa kale waxaa la yirahdaa paraffin. Maxaa paraffin loogu bixiyaa? Because they are unreactive hydrocarbon. Waa unreactive hydrocarbon isu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Arday markaa subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si casharada ay kugu soo dhacaan. Keygana insha allah waanu ka shaqayn doonaa markaynu dhammayno casharadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.